بسم الله الرحمن الرحيم كل أنتوا عنو ونحسن دعوة ميل والبوا يجوك تيد كسر معلومات كسر أحسن عالم كي وحياة بها سوكر نجارهان دجال كجلا مالن تيس سجال إتبنا ده ورد إسرائيل يا فلسطين مية صور قلت هاي دجال كان إنه كباه دلال كقوي دي إمارات كعربتها وما حيا هنجباد دع اللوج دي يصل لجدا مريكا كي هالكاس وكل يهاي فذا حد إذا ماذا إسرائيل كقبسة ور كدن كبد يدل كها أو حماس يكوق عدن دجال ندع دن ككونفرات إسرائيل maxaa halkaa ka soconayay oo ay reer xamaas doonayeen inay ka hortagaan waxaa kaloo aan ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan waa maxay warqadda sirdoon ee mar kale la helay kuna saabsan qorshaha israail ee ku taamaysay ka hor dagaalka si weyna ugu horyimid cabdifatax alsiisi qorshaha halis ah ayaa halkaa ku jira qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay soo dhawaada mar kale ka mid noqod saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay marka hore waxaan ku hormaraynaa maxaa fashilka u keenay ciidanka israaiil ciidamada guutada alkasam la yirahdo xalay waxay qaadeen mid ka mida weerarada ugu adag waxaay ku bartilmaameysadeen deegaanka zikim lagu magacaabo kadibna waxaa xigtay inay weerar ay ku qaadeen magaalada caskalaan ama ashkeloon oo ugu yaraan shanyo abaatankilomitir u jirta marinka kasda warbaahinta iyo kubarada dhanka milatariga howlgalkan laga yaabay waxay ku tilmaameen midkii ugu ballaarnaa ee iskacaabinta xamaas ay si toosa ugu bartilmaamaysadaan magaalooyinka dhanka xeebaha dhaca sababtoa waxaa la ogyahay magaalooyinka xeebaha dhaca sida ciidamada israal iyo kuwa reer galbeedkaba ay u joogaan maxaa yeelay ka hor bilowgii dagaalka dadka shacabkaee falastiiniynta ugu yaraan ilaaa oklomtr ia klomtr ayaa loo ogolaa inay ka kallumaystaan laakiin maalintii dagaalku uu bilowday xitaa xeebaha looma ogoleyn oo dooma badan ayaa laga burburiyey

in xamaas ay adeegsadeen aalada taleefono oy aada uga adkaatay sirdoonka israaeil inay gudaha ugalaan si ay u dhageystaan codadka ay saraakiisha isdhaafsanayaan aaladahasi taleefoon waxaa la sheegay in dhulka uh, hoostiisa gudadada ka qodan lagu diyaariyey taasoo u suuro gelisay in weerarkan muddo laba sana ay ka shaqeynayeen lana ogaan waayo ama la maqli waayo waxay ku wada hadlayaan dhinaca kale guutada lagu magacaabo alqudus waay maanta ay gantaale ku weerareen saldhigy militar ooku yaalmagaalada ashol iyo magaalada kal soa laya gudaaaa gutdwaageaiku burburaumoiiymtaubbaadhia kalmaxaa ka dhacagudahadalka syria magaalada darca lagu magacaabo xalay gantaalle ayy isral ku weerareen waayheegee ia kaga jawaabayen gantaalekasoo dhaa gudaa syria oo lagu bartilmaamaysaday saldiya mlta kulahayeen buuraha jon ama olonhits oo xoog ay ku haystaan sidoo kale xogaga kusugan gudaha dalka ciraaq ayaa soo saaray warsaxaafadeed oo ay ku leeyihiin wixii hadda kadambeeya saldigyada militar ee maryk kuleeyahayuweit iyo imaraadka carabta oan bartilmaameysanna taasi waxay ka dhigantaay dagaalka inuu sii baahi doono weerarkiixalay ugu dabeyresyria kafulisayna waxaa la heegay ia kudinteen sied akarioo sriyan a todoba kalenaaykudhaawacmeen waana midda laga digaya oo ah in dagaalka uu ku baaho meelaha hadda lagu dagaalamayo goob ka baxsan wargelin muhiim ah ma doonaysaa waalidka oo dhintay ama sariir saaran loo cumraysto culimmo ku sugan maka almukarama ayaa howshaa kuu qabanaya inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada ee waalidkaada waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo muujinaya siday wax u socdaan haddii aad doonaysay macluumaadyo kale la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsand aynu usoo laabanna marka warbixintii dhinacasirdoonka warbixintan sirdoon waxaa daabacay wargees laga leeyahay israael oo arimaha dhaqaalaha ka faalloonayay laakiin sirtaan ama warqadan ayuu banaanka keenay warbaahinta caalamkana si weyn ayey arintan u hadalhaysaa maanta wargeyska kaalkaliisa ayaa lagu magacaabaa wuxuu baahiyey wasaarada arimaha gudaha israael gaar ahaana gabadha joogta halkaasee giila gamliel lagu magacaabo inay diyaarisay sidii dadka falastiin gabi ahaanba looga saari lahaa marinka khaza loona dejin lahaa gacanka siinaay warbixintan hore ayaan idinkula wadaagay laakiin macluumaadkan wuu ka duwan yahay midii hore ugu yaraanna meelaha isaga egyihiin waan ka leexan doonaa habka ugu wanaagsan ee wasaaraddan ay diyaarisay waxay ahayd dadka in loo tahriibiyo gacanka sinaay kadibna saddex ilaa laba kilomitir oo ah deegaanka la dejiyay meel ka baxsan in laga sameeyo difaac aad u adag oo qofna uusan ka soo gudbi karaynin tusaale ahaan dadka marka la dejiyo xero waxaa dhanka falastiin ama deegaanadoodii meel saddex kilomitir kasoo jirta laga dhisayaa darbi aad u weyn kadibna halkaas waxaa la dejin doonaa ciidamada dowlada masar waxaa kadib kusii xigin doona ciidanka isral taa oo micnaheedu tahay marky xerada kasoo baxaan waxayku qasbayn darbgkasoo gudbaandibcdama masr a kasooudbdiba kgudbaan cdna si dhukdtaan iyaatina banklmtr ay arintaas qaadan karaysaa waxaa taa kasii dara marka oo qorshaha la dejiyey qaybka ah sidee dadkan loogu qancin karaya ayaa laga fakaray in lageeyo gacanka siinaay waamarka la isla gartay in dalalka maraykanka iyo wadamo badan oo qaarada yurub ku yaala inay ka shaqeeyaan in cid walba oo halkaas si tagtaa qaxooti ahaan loo qaabili doono oo hadda waxaaba la diyaariya kanada maraykanka ingiriiska ustralia spain iyo dowlada xitaa dhacaa ee waqooyiga qaarada afrika alslgartamrnlasameeyo و أي معاونة دو أسرة مريكا ريسو أي كهلي كريان سدات كلاجودي جو در لا بيلا أو وحده ماله أسعارين هين كديمنا قارقود إياك أنتلا قادر الرجال اللي جليو لنا قابلوا للتجيمر يك كندا ييا إنغريسكا وأنا صابته إلا إمك الدقايما الله جوجرا عيو مريكا غزة سدات كقوس أنت أي, اي وقس بنادان إني قعن كسيناء وقران عبد الفتاح السيسي دمقرشها سوى أديد أو وحويري كفلسطين وو حوغي سندونا عيون أيونا يا أو قعن كسيناء إيه إسرائيل أو رامبرت المامي سندون تا مستقبلك وحان كوحيق دون هذا إلا هلا قاهرة إيه هلاع دا مركا تال ما دو جرى دور أرين أو لاصو بان عبد الفتاح السيسي قار كود هرا أيان إذن كلاو داقي لكن وار بحين تان قوضة بادا ديرات كاي كجر أيان أيان إسلي إيه جدونا وتنكو كواده مصر وحا لو إن gabi ahaanba laga cafin doono deymaha wal bangigaamabangigdydaaqaarad yrbuln tabawaa bainmalgaiag nyramsrko qadnotanadaad waxa ad in cabdifatax siisi lagala shaqeyn doono sidi dib loogu soo dooran lahaa oo xilka loogu soo celinlahaa tau abmasrloo soo celin doono hogaaminti dalalka carabtaiyo laamkad إيه ما دام الله شجع إني آد أوي قنت أما أي شيء غي أو سدي هو رأيه هو جامين تعرفت الله جوس علين دونا ما دام هذا أي شيء قين قدر يسعودي جيان هو جامين تعرفت كوه يستي مرات كعرفت تركي جي يسعود جي يجان لفت الكود واحد يسكوها يان يعني هو جامين تدل على الإسلام كا مركب حلي رمصر هو جامين تي عرفت يدل على الإسلام هي بدي هاي دايم كوس علين قرشان وحلا دونه يا مركب أغيران إن لقى شقيه إلا الله بكون لبعتني أفر لكن دجال كأيام صور حقلي وحول بانا بانان كا يي وانا تان كان تاي ان دولة دا مصر اي تراثو سردون اسرائيل مروال با وحينو لاو داقي جرن اه ان داقال كان او سعودو الكيسة لكن معنى هيدو وحي اهيد وحينو كاقد ديجي ناس سردون كي اسرائيل كي ان كا اسرائيل قرشاهاس انو سن سعونينين وانا مدى هاد داق السبتي داقال كيما داما فراها او كاسي بحا ان مرايكن كا او ندام دفاعيت كيسا ايو هوب كيسا تراثة او كينا ودامادا قليج oo magaalada khaza iyo agaaraheeda israaeil waxay ku fakraysaa in dad israailiyiinna la dejiyo mustaqbalka amniga israailna uu noqdo mid aada u wanaagsan haddii aad maqli jirta arintan waa seris hadda arintan waa qatar weyn oo ah mida kaliya ee miiska saaran mar kale ayaan iskudayi doonnaa inaan warbixintan iyo xogaha kale arintan la xiriirta aan dib uegis ku samayno waxyaabaha kale aan ka ogaano ee dheeraadkan ah waan kula wadaagi doonaa insha allah wararkii ugu dambeeya haddii aan eegno tirada dadka falastiiniyiinta ay ku shiihiday duqaymaha iyo dagaalka soconaya maalintii sagaali tobnaad waxaa la sheegay inay gaarayaan in ka badan lix kun iyo konton iyo shan dhaawacu intaa uu ka badan yahay wasaarada caafimaadka ee falastiin ayaana goordhow sidaasi xaqiijisay saacadihii ugu dambeeyey israael waxay isku dayeen inay galaan marinka jeniin laakiin halkaasi askar ayaa looga dilay mar kalena way u suurogel weysay in ay dib a ugu laabtaan magaalada jeniin waxaa kaloo lagu waramaya inay tani tahay qorshihii labaado isku dayaan weerar dhanka dhulka ah oo jabka xoogan ay kala kulmayaan todobaadkan bilowgiisi ayy ahayd markii xeradaas looga gubay gaari baldosar ah iyo laba kami taangiyada dagaal askar badanna looga dilay iral waxay taagan yiiin marka iraan ayaa si weyn xamaas kaga caawisay tobabarka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ciidamada xamaas ilaaiminka ku dagaalamayaan قرر جو تدع القسم ويحبه يسحبه كقصاب سنين يبرت المهمة سدان سلك من اللي تريه وليلين عيدا كإسرائيل أو كي على الديجان كالرحم معلومات دراد أنا كما يسمحين إسرائيل أن كذا دقيت هاي السي وده أفرى لباتن ك ساعة لصود وحل الشيء غي أو جيران سديت نروحين كوجريودان دقيمة إسرائيل مريكا كأو أيه لينا يعند قار كم ده وده مضاد برقة دحيح وحي سريع قادين ددع الله ذي اني إنه كبيك سدان هانت ده حماس يمالقش جاي كل يهن وده مادة

gaar ahaan qoysaska diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda sacuudiga uu ku leeyahay magaalada bayruud waana arin kale oo baqdin abuuri karaysa lubnaan waxaa laga baqayaa aag kale oo dagaal inuu noqdo maraykanka hadda wuxuu ka, ka shaqeynaya in muwaadiniintiisa kusugan bariga dhexe uu daadgureeyo maraakiib badan ayaana gobolka loosoo diraya iyo diyaarado dagaalyahanada xamaas waxaay sheeganayaan guulo kale oo muhiim a sidoo kale waxaysheegen ina bartilmaameysadeen magaalada talaavib shirkada macdonald